waa waxa weeye deega amar dhul isee baa oranaya ama waxaan bixi isaga waxaa oranaya waxaan baanu baahan dad laga cabsanayo fadhiyadee meesha meeshaan u soconaa ka warrabayna hadduu ilaahay yidhaahdo mudane madaxweyne kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha maxkamadda sare saaxiibkayga qaaliga ah guddoomiyaheennii hore mudane maxamed sheekh cusmaan jawaali oo ah xildhibaan qaran xildhibaannimaduna wax yar maah waxa weeye intaynaa meesha wada joogta uun guddoomiyuhu waa uun xildhibaan la yaro weyneeyey weeye oo la yidhi shirka noo guddoomi xoogaha yaroo xuquuqahana waa la jirtaa markaa guddoomiyaheenna xuquuqda yareedna u weyn mayno xildhibaanadiisina wuu dhex joogaa si sharaf leh oo wanaagsan oo uu contributionkiisa uu ku lahaan doono ayuuna insha allahu tacaala noogu dhex yeelanayaa xilku waa meerto ummadda soomaaliyeed waxaa u socda cashar baa u socda waxaa la barayaa dimuqraadiyaddu waxay tahay oo kursi inta layska fadhiisto sidii boqortooyooyinkii carabta in layska fadhiyaa inaysan dow ahayn ummaddana u wanaagsanayn dalkuna uusan qof keliya u baahnayne ee uu u baahan yahay ummadda oo dhan iyo inay iskaashato iyo inay wax wada qabsato qof walboo inaga mid ah waxa weeye darajo sare waa uu u qalmaa inta uu ilaahay u qoro ayuuna joogayaa inteenna meeshaa fadhidaa waxaa xaqiiq ah
inaanu shacab ku noqon doonno mar walba. Isagoo weli shacab ma noqonin, weli waa xildhibaan. Laakiinse hadda dhow weeye 2020 waa dhowdah. Sidaanu u shaqaysanaana laga yaabaa inaanu usoo noqonno. Guddoomiyaheenna waxa weeye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ummadda Soomaaliyeed xaqi ay ku lahayd wuu guday. Shaqadii ay ka rabteen wuu usoo qabtay. Haddana waxa weeye inta dhiman waa uu nala sii dhammaystirayaa insha allahu tacaala. Waxaanu u soconnaa safar dheer baanu u soconnaa. Walaasheenna Bruma waxay tiri horaa loo soconayaa, marka horeyna u wada soconaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo. Intii waa mahadsan tahay. Hadda waxa weeye waxaanu ku jirnaa boogadhayis inaynu iswada cafinno. Walaalkeen maanta wuxuu noo sheegay in uu dhammaanteenna cafiyey, idinkana wuxuu idinka dalbaday inaad cafisaan. Horta ma cafiseen? Ma cafiseen idama maqlina? Guddoomiye waa maqlaysaa. Waxa weeye walaalaha saaxiibada oo xilka awal la kugu dhiibtay, haddana aada si sharaf leh aada adugu ugu soo celisay. Waxa weeye wixiina kala gaarayna waxa weeye halkaasi ku baxday. Munaasabadda muhiimadeedana waxa weeye madaxweynaha ayaa dhigay. Annagu wixii uu guddoomiyuhu noo sheegi lahaa maanta ayuu runtii noo sheegay. Annaguna inaanu wixii uu noo soo qabtayna aan uga mahad celinno. Mudane guddoomiye, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Dalkaagaad u qabatay hay-adihii iyo institution-kii baraha shacabka oo ah hay-adda ugu maamul wanaagsan uguna heer sarreysa dowladda federaalka ah. Waxaa hoggaankiisa lagu soo dhisay, innagoo dhan baa wada dhisnay, laakiinse waxaa hoggaankiisa lagu soo dhisay oo sharaftaas iska leh waxa weeye walaalkeen Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo aada iyo aada ugu mahadsan. Cidda aanu hadda dooranno oo hadduu ilaahay yidhaahdo 15 beri xoogaha campaign aa dhici doone, marka uu dhaco ka bacdi qofka aan dooranno ayaana ilaahay ka rajaynaynaa inuu barteeda kasii wado. Bahashu meelay halka lasoo gaarsiiyey ay hoos uga dhici karta ma joogto. Runtii institution aadad baa dhismay. Dowladnimadeennii waxa weeye hanaqaad bay hadda ku sugan tahay, dhammaystir bay nooga baahan tahay. Kulligeen waa isku wada marxabaynaynaa, waa ku wada mahadsan tihiin qof walba ay doorku ka qaatay yacni dhismaha dowladnimada. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna kolley waxa weeye dagaalka dhinacu baan uga jire, anigana halley cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qof kasta oo inta jooga mansabkii iyo magaca uu ku joogo ayuu ku salaaman yahay. Ani waxoogaa waa liga fahma badan yahay, qof dadu ma sheegi karo. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa xafladdan sharaftana qiimaha leh oo aan caawa horeyba u arag oo aada ugu talagashay guddoomiyaheennii hore mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Aadan kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Anigu warkayga ma sii badno, waxaan rabaa inaan hal kelimo ku soo koobo. Guddoomiyaha waa laga faalooday xaaladdiisa, nin walbaba intuu ka yaqaana ayuu ka sheegay, intaasi in kasii badanna waa la qabaa. Waxaan rabaa inaan idin ahdo mudanayaasha sharafta leh, inta halkan joogtay inta naga maqanba. Waxaan leeyahay intii yaraadoon isoo marnay oo aan isxaxaganay, waxaan filayaa inaan iska cafinay. Hor ha loo socdo, waa mahadsantihiin, saaxiibbaan la wada yahay, waa caadi siyaasadda dhaqankeeda iskan noocaasa. Ma filaya marka hadda cid wax isu qabta inay jirto, maxaa yeele madaxweynaha xafladan uu noo qabtay wuxuu ugu talagalay inaan isku cafino. Waan ugu mahad celinayaa, waxaan warkayga ku soo koobayaa ma badne. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyaheennii hore mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, karaameyntii iyo sharaftii u lahaa inaad adiga qaybtaada qaadato, waxaan kaa rajaynaynaa maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa inaad adiga nagala wareegto hadduu ilaahay yidhaahdo. Taasna waa rajaynaynaa in qof kasta oo mas-uul ah waa uu leeyahay karaamadaas. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad maamuuskii iyo karaamadii u lahay saaxiibkaagina
inaad la wareegto adinaan kugu ogaan haduu ilaahay ilaamo. Anu warkii intaasuu ku kooban yahay ma badno, waana mahadsantihiin. Waanu soo dambeyn doonaa inta noo dhimin oo wada dhammaystiri doonaa. Haddana madaxweynaha ku soo dhaweyna, mudan madaxweyne soo dhawey, adoo mahadsan. بسم الله الرحمن الرحيم كسمها طلاها شعبك كسمها قدوم الكوهين كلاوا رئيس وزارها قدوميها محكمة سري إيو قدوميه هوري محمد شيخ عثمان جواري قولاها وزير هذا وحاكا جوغا اللي بانضا شرفت عليه اللي وضع أقل كل واحد يقول سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن عوا وحوي حبين وطبي هذا معها وحبين عن سجون العشو وأنا قلت لك مني ولكن إن جواري إن هل كان هرتي سكعة إنه واحد لو إني هرول عي سيدي هرول الله شيء قبل أسعى في مني ولنا oo baarlamaankii midaysan yahay oo wax khilaaf ah uusan jirin. Mudane Jawaari waa wada ognahay, waa oday Soomaaliyeed khibrad aad u badan maxaan ku raada u leh dhanka dowladda, xilal badanna soo qabtay, wax aad u fara badanna kusoo kordhiyey institutionka baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida mas-uulnimada odaytinimada leh ee ku jirto ugu tanaasulay isagoo ilaalinaya institutionkan in wax alla waxii dhibaata ah oo maxaa ku raadi jirjiid aha inay ku ekaatay intii hore wax ka dambeeya sida ugu yaqaano baarlamaanada adduunka maxaa ku raadaa in la isdilo in dhibaato ay dhex marto baarlamaanka uu ka ilaaliyey uuna qaatay inuu tanaasulo uuna tanaasulo baarlamaankan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad wanaag uu tanaasulay. Macnaheedu waxay tahay inuu magaceenii sharafkeenii ka ilaaliyey ceebta. Waxaan aaminsanahay tanaasulkaas uu sameeyey oo in laba hayraatay wax shuruuduusan ku xiran inuu Ilaahay u beddelayo sumcad iyo sharaf iyo magac. maxaa yeele anaa soo maray iyadoo dadku ay leeyihiin ma sidee ku tegaysaa ummad oo dhan baa ku rabtaa. Ilaahay dibaaragtaa wuxuu igu bedelay. Marka Ilaahay waa qafuur raxiim, awooddiisu wax limida ma laha. Waxaan aaminsanahay inuu markay ugu saaran tahay naxariista Ilaahay ka helaayo badbaadada uu baarlamaankan iyo shacabka Soomaalida ka ilaaliyey foormaday magax xumaad. Mudane Jawaari waa saan sheegay oday kulligeenna nagu leh xushmood iyo karaamo, kaligeen ma aha, annagoo dhan yuu naga mudan yahay. Waxaana ku badannay inaan sii wada shaqeyno oo si dhow u wada shaqeyno oo aqoontiisii iyo tusaaleyntiisii iyo taladiisii uusan nagala fogaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaa wax alla wixii ku haray oo aqoon ah inuusan nagala fogaanin. Waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto maanta oo ah dabaaldeg iyo aan u dabaaldegaynay sanad guuradii 2018-aad ee aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtu waa maalin weyn. Haddii dal uusan ciidan lahayn, qaarnimadiisu khatar ayay ku jirtaa. Marka inaan xoojino ciidankeenna oo aan taageerno oo golaha shacabku ay xoogga saaraan oo weliba nagu adkeeyaan inaan xuquuqda ciidamada qalabka sida aan korino aanan ka warqabno, maxaa yeelay halkan aan fadhinaa waxaan arkay inay ku jiraan xaalad adag. Waxay ku jiraan ofiisyo, waxay fadhiyaan bannaanka, waxay ilaalinayaan qodaas hororka ah inaysan noogu imaan halkan. Kanaaca ku qoysa waxaa laga yaabaa inay u dhaawacmaan, inay u dhintaan. Marka inaan la ognahay oo marwalba xasuusanna xaalada adag ay ku jiraan, aana garab ku siino, aana ku taageerno, aana ku daryeelno, waxaa laga rabaa xildhibaanada sharafta leh iyo xukuumadda.
وهذه الدولة إنه إن عدد الكفر إنه قلوب كان هوركا وشبابكا وحا أن خاتم الدولتا وأن خاتكا إن صو أركي سنة في أسبوع عند جنا وزارة كاشانيك إن صو أركي أيضا ديارسن وليد ونكسن ودورة هي يجو ظروف على كهيستا إن إنتهى لكن ما مرحمة كل عدي إن شاء الله ما مرحمة سوى كسحنا waxaa la wixii daryeel ah ee mudan yihiin waa siin doonaa insha Allah hawlgalladana dib ugu bilaaban doonaan si ay qodobada nabadgelyada ah aan uga fogeyno meel kasta oo dowladda gacanteeda ku jirto waa mas'uuliyiin waxaan u balanaa xilibanada sharafta leh inaan mid ahaataan oo aan uga shaqeyno qaranka Soomaaliyeed oo aad la shaqeysaan xukuumadda haddii noqoto sharci dejinti iyo ansixintiiba haddaan mideysannahay waxaan aaminsanahay inaan shabaabka taarino laakiin haddaan qaybsannahay waa marka ay ka faa'iideysan karaan oo ay dhibaatooyinkan aragnay oo dadka ay leenayaan qarqiyada joogtada ay sameynayaan hoteelada ay galayaan ay u suurtoobayso laakiin haddaan mideysannahay waan u mideysannahay inaan dalkan dib ugu xoreeyo shabaab waan u mideysannahay inaan dowladnimada aan dhisno aan u mideysannahay inaan ciidanka dhisno waxaan aaminsanahay si dhow oo aad iyo aad u dhow inaan uga adkaan doono qoyinkaas hororka ah ee al-shabaab saad ogtihiin maanta waxay qarxiyeen ciyaal dhalinyaro ah oo kubad ku ciyaaray baraawe waa ilmo yaryar ah oo aan qaan gaarin iyo waxay soo dhex dhigeen meel soo dhex dhigeen waxay halkaas ka dhigeen dhalinyarada afar dhalinyaro ah oo waxba galabsan oo iska cayaaray marka macnaheedu waxay tahay waxaa noo yaal hawl aan fudeen iyo loo taaba annaga yeelan isu joogno aan isan dhibba xumno dhibka iyo qaraxyada iyo dagaalka joogtada inagu hayaan shabaab yaa wax walba nooga weyn cadow keliya aan leenahay waa iyaga waxaan u baahannahay muddo laba sano wax ka yar inaan kulligan usoo wada jeesanno dharkan u gashanno shacabkana maxaan ku yidhaahdaa ku bogaadino ama ku dhiirigelino ama ku kicinno inaan hal meel uga soo wada jeesanno cadowgaasna wada haysta oo dalkeenna iyo sumcaddeenna iyo dadkeenna ay dhibaato u geysanayo maalin walba waxaan rajaynayaa insha Allah annagu waa soo jeesanay kolleyba idin kala diyaar baa tihiin annagoo gacmaha haysaysanno inaan dowladnimadeen dhisanno annagoo gacmaha haysaysanay inaan cadowga la dagaalno annagoo gacmaha haysaysanay inaan soo celino sharafkii iyo karaamadii uu dalkan lahaa uu dab dab isu dhacayo.